Abi Kardeşim Ali'cim TikTok'u etim kapı ugar kapa. Sana TikTok mı bu ben jokeri? der kabile ay kabı bayın ko dayna so kışa wana daften. Waxa sadar İstinci. gula ana Sana qabil ilin inna firmen anna ina hele no adin uşmesine inna leni anna ay TikTok. qabila ile adin qabil wa qabta ta Wa shaygay ilin kabı brother so hore na TikTok istinci. qabil ha ile adin Waan asan urdi sina no so kışa na qabil hadu ha isa ile tamanu adin wi. brother brother Adun ku isbedela. qofka su Dadka jonsu orodka leyahay nugu so gale orodka nugu dhaafe. qofka Wixii su udagu jonsu weynaada. leyahay brother Akoonka isdeji liga xeriyo. Maxaa la dhihi jiray een saani wax iga yihinyo. Waa dheera mi iyo kana ay waa soo degaysin soo Yiri degaysin waxaan kuu si sheegaa degan ku joogo meesha alxamdulillaah ilaahay wuxuu igu dhaliyay reer ladan oo nimceysan oo barwaaqaysan oo cidna beriyin brother waa soo yaa waa degaysin reerkaas masaakiinta soo degta niyo yaa waa waa waxaan reerkaas kuu sheegaa niyo iga dhamow reerkaas yaa ayaa waa degeen waa wada dhiilin Soomaa no no naaga no reerka ladanaa ka dhalatay yaa waa horaa fiiri dood uma baahniye qabiil waa ma qabtaa kula ay doodo sheegaa iye adaa sheegina reerka Soomaa ladanaa bax ka dhalatay yaa waa adi ninkaan qabiil oo ku sasee qabiilanta okay meesha reerka maxaa ka keenay dhalatay oo yaa waa oo listen ladan listen horta brother ya qabiil meeshaan maxaa keenay ani aad qabiil maan ka wada hadlayno reerka aa ka dhalatay oo qabiil ladana maa ka wada sheegaysa yaa hadlayno waay su'aal su'aal lama dul saaro qabiil ma ani aad ka wada hadlayno mise geema ciyaarayno horta ii sheeg reerka aa ka dhalatay sheeg oo ladan yaa waay goodbye ani adiga yaa qaraaray adaa qaraar indhaha tag taagin stress reerka iska aa ka dhaaf dhalatay brother markaa oo saddex aad geel leedahay gaad way afar ladan geel yihiin gaad dad sheeg gaad yaa waay waalid cidda ani ahay okay ee kaaga cid qiimo adaa ka qoranta dhalatay ma ladan yihiin cidda arag aan ka dhashay halkaaba iiga qoranta brother faahfaahin uma baahno I am fucking land cid dahab adi aa ka dhalatay inta kaaga qoran tahay yes anigana cid aa ka dhashay meeshaas iiga qoran tahay meeshaas adiga calaa ay wadmay xaal iiga qoran haddee yihiin rabtare sii deji aa kaaga qornaato maali yaa waa sii cid aa ka deji dhalatay ii sheeg xanay gal adig horaan buran madrid oo niyo intay lagaa soo daayaaday horaa waxaa lagu fiiri xusilay day waxaa fiiri la intaas yaabay xusulkaasi waxaas wax ka keenayo ninkan waxaan la yaabay kim kim mar balse walba xoogaa fiiri hal midaa la sameeyaa brother hal midaa sameynaysa dadka inaad adiga ka aqli badan tahay u malaynin aniga saacadu wax u adaa iga rabto aqli inaad badan kuugu jawaabo no saacadu adaa wax iga u aqli rabto badan no adaa iga aqli badan saacadu hadda inaad wax kuugu jawaabo rabto ma kuugu jawaabayo brother adaa iga aqli badan like wow anaa hamida kuu sheegaa hamida wow kuu sheegaa waxaa la dhaa qabiil runta igala ma sideeda hadli qaraar kartid waa wait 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 baataanba wait qabiil wait igala order ma hadli wait kartid wait wait qabiil no runta si hold on hadalka kale no runta sideeda qaraar waaye run sheeg naceeb sheeg waaye alla dhahay reer hebelaa ka dhashay ii hebelaa ka dhashay ii balaayaan ahay ilaa dheer ah way soo dhammaane hadda almost 70% way soo dhammaatay tetia dhiman tetia way soo dhammaane waxaa soo haraya horaad qof wax walba dhammaanaya gurmadiisa soo iminka harayso gubanaya wax kaa laan galmale dheer aan ka dhashay cid dantaada ladanaan ka dhashay raaco ilaahay wax siiyey dantaada raaco ra'yi yaa qofka waa cid wax ka bas dhashay maxaa ku daba dhigaday ummad wax waxaas daba way dhiga soo la dhammaane yaabay hadda kuu sheegi wayaa saasaa sheekhnimo ku boos kale sheeganaya sii qodo dadka danahooda lama gala baraadar taada ku mashquul qof walba tiisa hortaalo adu waxa okay jeceshan samey waxa ka heshid samey anyway anigu anigo waxaan kula ani fiiri naftayda waxay ka heshay iyo hello waxaan sameynaya cid aan weydiinayo mal baraadar wait no anigo wait waa kula kaftamaye no adoo wait badisay adoo qoslaysa inaa baxdaa diida adoo dhiig no kuu kacay inaa wait baxdaa no runfaan wait no wait brother may ani waa ku ogahaba marka ani qabiil igu dul meereysanaysid intay ka dhacday qabiil waay adu horta maxaa qabiil ugu waa qabtay qabiil ma kululaata oo daay sheegatid bilaa waa kululaata qabiil loo ma qoro sheegatid comment waana ku digada adag waa kululaata looga dhigo heesaan saam horta mood iga gali horta moodna ma la geli kare iyadoo iga badisa oo igu ani qoslaysa adi oo dhaawac calaya hal beenaysa inay geem waa tagtaan noo diida dhamaaday brother cusbadan aan ku kiriyay geema cusbada kaa badiyey fiiri geema kaa badiyey waxay dhahdaa waa igu guulaysatay caawa bas intaas waay waxaan dhiilnay 7 geemood waxaa kaa badiyay 3 geemood waxaa iga badisay 4 geemood guushana caawa aday ku raacday that's it wax kale meesha ma yaal brother no stress no buuq okay intaas waa kuu dhahaye waxaa kaa rabaa su-aashi aa iweydiinaysa ee gameka ugu dambeeya iweydiin maba ku weydiinaya waa kalaan dheereynaya kabarne buuqaaga ikiya karadaad ma igala degi kartaa brother haddaa su-aashaas iweydiinaysa hadalkayga dhegeysa hadda ani si fiican kama udhegeyso weydiinayo haddaa caawa su-aashaas iweydii weyso mi maqlosa ama ayaa enjoy marka xukmiya waa ku cidda cafimi xajawaan ka dhashay waa ku cidda xajo cafimi maba ku weydiinayo kabarne bismi illah weligay leyin ma arkin qof soo indha adag su-aal su-aasha ilaa ilaa xoog u weydii wax aan ku weydiinayo su-aal mada iska tagniyo iska bax maa ku dhibee sunko لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إله نودم من دافع
قد إلهو بدينا. نودم إلهو قف كيني قيردين أكل من يا ربي يا كريم. آمين. إنه كلوت برادر عاد إن بشوي غير تفهمني. فيري فيري مركا جيم بديسي أركي وكا أمسي جيم كا سعود هاد سعود هاد سعود علي جيم كو سعود أركلا دي قبلاو لهاد جيم كبركو لما عدو إنا بديسي أميك شو سمي أو حاندي أروجو هاني نواتق هاناي أدي أنا هدي إلو قايلة ما حي يسكت ويدي كامل أنا ويدي قايلة بدرين سكوردا هاني نواتق هاناي هاني وكاب سمع عاو قوش سينا إلو فرح سمي سيحاني ميا وحاس كل نفسد إنت علي عامو سنين وحاند عصبتك وكعرت أو أدوغو هدي لقاب بديو مقراري مركب أي مركب أنا اللي ولا غير ما يعني انه زير كونه اني واي يعني عصبنا كو كعشار وعصبنا كو كعيد فورد دم بيس ذا كو شيء انه وها انا اي فور ريس انا كان اكو فور هاي اي فور بس كان انه كو خري اي فور فور بس اسو كل شيء ما هي هذا بلنت ايه ده انا فقط دور انا كبد يا سدح جيم 5 8 انا كيف كبد انا وكوع وريق فيش لواد اي قبل صباح وكوع فيش أنا هذا عفي سنة جمد ده هاي جيم يقول تروي نجد ده هيسا جيم مكو قدر أي نجمد ده هيسا وكاد دي نجمد ده هيسا عفي سنة ما نجد ده هاي وكل شيء نفورة دي فورة كده كفتن قالك صوت تجمع مكت اوكي مي شيء فورة بس يدعي مي فورة يصير يدعي دعاء ده مرة البكو دعية تليفون كي برايفت كمركز هو عد السلام عليكم أبوه مركز يدادين وحقوري أكو رأي الماء ريرك فميل كسي إلا صومالي سيليا إلهي دي حفدي تليفون كي السلام عليكم مركز يدادين كو دعية معي قد ايه الدعاء اني فورا اوكي هاي سؤال كلك ويدينا اوكي هذا سؤال ويدي سي ودي سي تيك توك ويلي قبر هاي شيء قد او تعشى يميل او تعشى اوكي انا اقول لكم مجرو ان ادي ما حاسه بحس انا اسكت بحي وحرم دتك انها فرصه سي اوكي قبلها تيك توك كجر حتى كو او كومنت يم كجران قبلها كو قفتي كو صوت درحتها وكجران قبلها جيمك ايه عياره كو أقارنو انت أقارنو سيدة السهيبة سهيلة يو قبلها تكو عيار سهيدة سوكا يا كلا تغانا قبلها فحا قارنا وكليتو أم هبل قبل أم مريم مئات أم وكو دبكي ساري مانوال فيري فيري أم هبل يا الله مايا أم مياشي كلا حي قبلها جيم كي أنا كنت غانا وحكا قناة سهيد يو يو قود كانت أم مهم لدهم وإيو سهيدة سمية سمية أم أسد أم أمرا ما أنت سمية صار أم ياش لك أشكو قل دوا بذيني نعيمة إندو هاي أجور بلدك جوك منو بوجوغان منو أي ما يدتك على كسيد وقانو حوغا منطقانا أدس كل حفالتنا وأمو هبل أمو أكبر أمو هبل اللي ده يسويد إذ لا إذ لها إذ إذ أي انت ساقانا باليدان بالمعاني باليدان عاوة أركوي وعشو بتاو ملينا وي اللي جوك تامي ورب اللي هبين كزي ورس دور هبين عند السدح أفرا بين اللي جوك تام اوكي دتكي كو قدر ربتا ماي ولا دتكي يعني دتكي مكا يعني قفكا دور تقفكا كالاسكمي ديهين أني إس كده أفتاس وعيدين شيء إس دتك كومنت إس وقر مرة قف اوكي ده عيار دتك دتك نو جبتي يدعينا جاي مرة دتك جبتي كحوغا وحي نقول إسا إنا متخانا كلا دو نو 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 ودورك كلا إس فاين وحا دورنا قبل دتك إي عايشة عيار دور أما دتك بتش إي عيار كلا تو ودورك كلا ديب ملان ودورك كلا ما دور تا اي دور وحاد هذا قبلها تيك توك وجعشة وكجر وكلوجو ونمبر 1 إي ويليشن أرت أنا هدي وحوي اللي هو يديه هدين نقطة يوتيوب هدين نقطة انستغرام هدين نقطة سناب شات هدين نقطة تيك توك هدين نقطة عادي فون كول بيرسونال آلات كستوقف برا برشيد كجرا ديل ليدو محمد عبد الكريم علي محمد اكشي قف ملا بربر ديغاي نو وان على بربر ديغاي مر والبو قف دليرات برا برشيد كجرا لي ويديو اكشي انا بوني يعني هدي لي دو قف اركي لي ما تنيرات اركي لي يا ويني اكشي دور الله وحول بادي ويل بالله هذا الأسان بون إياه and قبلها
anima ku jiri adhaad waaye u dhaad anima ku jiri ana kuma jiro inay bareejay sidan diida daay ana adan ku doortay bareeja dhan waa necbaa ane baradar wax kala sheeg dacanka ay fiicnaa lahay weli gabdhaha waxaa dooranaa amaal amaal yaal dhaa walax ukase walax yaal dhaa amaal alla magaceeda rasmiga okay she has a beautiful name okay waa yaa walax ugu wacee walax ku barta aniga maana magac kale ku barta adi haddaa barata ani 6 years aan aqaanaa masha allah had su-aasha ay iga jawaabtay aada u mahadsantaa sheekh meeshaan fiiri diradiisa axmanuur filinkaasa ii keenta miya bilinaane boos ma miya banaan walaa sharafe gabdhaha meeshaan ku jiro dhan anaa walaalkood kabayna haddaa gabar meeshaan ka rabtid aa fiish garanaysid ila soo hadal ani anaa bixinaya gabdhaha bybye sheekh habeen wanaagsan aan kuu duceeyo sug marka maadaama ay dhahad ii duceey hey horta sheekho game waxaa lagii soo qor mataqaanaa wallaahani sheekho idawa u yeelay maskiinuu ka dhigay maskiinaa iga dhigtay hadda waa iga muranaa kow iiga siiso waxna kuma dhihi karo waa iwareeris ari bem ku maalmihii kow anigay maalmihii kow aan kula ciyaari jir maxaa laidhihi jir makase alla caruushow abowow maxaawaay qofka alla ciyaarowsid warasee wax u wadaa laa ilaaha ila allah anigana niyaddeeda waxa ku jirto cabsicabsiya ahay maskiinnimo dadkaa niyo lagulama dhaqmi karo dadka haddaa ixtiraamtid haddaa xishmaysid haddaa la saaxiibtid haddaa isdejisid haddaa istiraayid gabar wanaagsan noqo oo qof wanaagsan iska dhig oo lagu daadaansana adeer macaan maskiinay noqotay doqon waaye waxay gashay lama arko aa lagu leeyay ma fahanta dadkaa meel uroonan kasi waay kasi waayeba meel uroon maleh haddaa maskiin noqoto waxaa lagu leeyay qofkmarka saara kuu fiican soo ma caisha aad iyo aad may saara ayadanmuhista inaan ka hadlo inaan qayliyo maalin walba inaan dagaal ku jiro waa joojiye xitaa inaan qabiil ka hadlo waa joojiye abodfaarey anu aniga ahay magaceyga shaktishakti qofka iisoo aado magaceyga caadi iisoo abaaro anoona qabiil u fiirinayn oo iska dhicnaa taas sharci akyaan laakiin qabiil ahaan qofkma jawaabay oo joojiye ya allah yaa kariim ilaahayo adaana maqlaayo yaa rabbi addoommadaadaannahay yaa rabbi addoommadaadaannahay ilaahayo adaana maqlaayo magacaaga weyninkiisaan yaa rabbi kugu weydiisanaynaa siday iyada u leedahay qabiil waa u joojiyey inta kale ee ku jirta yaa rabbi qulubtooda qabiilka ka bixi oo afkooda qabiilka ka bixi oo ficilkooda qabiilka ka bixi oo xifaaltankooda qabiilka ka bixi oo gemamkaas ay wada ciyaarayaan qabiilka ka bixi ilaahayow annaga dhan naga dhig dad hal qof ah hal meel u wada jeedo qulubtooda hal meel u wada jeedo hankooda hal meel u wada jeedo yaa rabbi naga dhig wallaahi caawa wax iiga farxad badan ma jiro inta aa geemka la ciyaara adoo ileh qabiil waa joojiye caawa igu dambeysa wallahi am very happy am very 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 proud of you ilaahay waxaan kugu weydiinaa saa afka uga tiri inuu ilaahay quluubtaada ugu adkeeyo gabaryarno sida afka ah uga dhaadaan dhahay quluubtaada inay ugu dhegto aan ilaahay subxaana watacaala kugu weydiinaa gabar yaraa tahay gabar dhalinyaraa tahay gabarna sideeda meeshay u dhaxdo unaa lagu tiriyaa aa inta badan lagu tiriyaa gabar markii la dhaho qabiil kaste u taalaa ilan kee dhasho ii kee u dhaxdo ii kan la dhashay ii kan ee dhashay intaba qabiilka ma ahan iyada midna waa hooye u taha midna walaalay u taha waa warshidda anaga dhanna soo wada saartaa tihiin qof kasta oo ku jira baraha bulshada oo qabiil afka ku ahayna ilaahay waxaa u weydiinaa inuu beri ka dhigo oo banaanka maro ilmaha aan noo dhashiinna kuwa annagana anfaco iyaga is anfaco dadka anfaco diinta anfaco dalka anfaco allaha ka dhigo aamiin cid walba oo qabiil kula soo aadane ilaahay waxaan ku weydiina inuu kaasii jeediyo aamiin aamiin sheekh aad umaadsan tahay geb qurux badanaa wada ciyaarnay sharaf iyo karaabo sug wax yar qabiilkaa kaaga duceeyo maya maya qabiilka waa laga hadlay stop garay nuukal wax yaraa kaaga duceeyo rabaa dadka dhan aamiin ee kuu dhowoyin may waa ii duceysayba
run ay iga tahay, daacad ay iga tahay, laandheernimo. Aad gabar soomaaliyeed oo laandheera. Laandheer iga dhaaf, ceeb waay, laandheer ma matiid. Laandheer matiid gabaraa tahay, ceeb waay. Hay sheekh oo khudbad waa dhammaatay, ma nuu kala wadi kartaa qeyr laakiin. Hay bas waa ku waa nuu kala waday. Qabiil dambe ma kaadnays maho. May. Ballan waay. Sektor ballan waay. ما شاء الله تبارك الله عبا دونا جوجناي فاري على صوفان باي باي نوكل ود مركز تك مركز سيد هذا بتكبو باي شيخو